waxfana oo adiga horta aan kaaga soo maanta baahan ma jirto. Respectigana anaa kaa mudan oo fankaaga soo horreeyay. أنا أو قرت حليني إيه أنشح يو هذا استجاب سنين أو ما عرفت هذا بوق ماشي يلا أو متقعنا دحين يلا أو أنشح يهاي هذا كل كذا وده شوفنا ما ها أديك يعني نوح إيش هيك تاد أديك دعوة ده قبت إيه وح كوكان عادو نيو أنا يقول كي سبب وأنت كده عاو نم بيشكل سعد هاي يعني بقى يرجع تانجلين نعم كي قرت تانجلين أيه يا عمر كده مسكو عشري halka waatan la saaran wa gart ma isaga hadda inuu isaga hadalka bilaabay horta waa la qirtayba oo waa ninkani asagoo TikTok ku cusub wadna xisaabkii waxan ka bax diyaana hadlo wad hadlaysa markaas hadlaysa ma kaan dhaxal waxa ka bax waxa isba qursiga isba ma aha cusbada ma ku raagay ka hadal waxa isku hayno hadda xal waxaan ay ku degdegay karaan markii sahaa loo qoban baraha ma hadla markaan hadlo asna ha hadlo salma ha hadlo shabay ha hadlo saaha loo kala hadlo 12 ka caawis ay fikirno ninkan asagoo TikTok ku cusub oo waxa weeye qolka Saciid laban jooga la yeeray waxa la yeeray ninkan kaalay uu imow fanaanka maadaama aad hoggaamiyaha fanka tahay kaala waa uu imid haddana qolka Salma Cawir baan isugu nimid قولك السلمة عود مركان سووني مدا يلا الله كفتنا يوم وني كان هذا اللي يري هذا اللي يروح وها هاي سوحة قاضي علي برع قاضي اللي راه ده دودو قتقل قبوه ما ندم يجيده هاي سك مركان قاضي بفير عادي يعني كام يش سكجي كتير مقرن يصاد سك دري عدتي عاد يعني سكش بهذا ما يانير بفير عادي يعني كاسي وانم فنان وين ولا كنا لو يدي انه بحال هاي سبات فان كان مقرن لو قدام ماشي بعرض دجال كيف dagaalkayga halka ka bilowday habeenkii meeshii waxa ku kala tagnay oo deerali gelin baan dhacday waa israali gelin oo aan kala tagnay dadku game markay ciyaarayaan waa su'aalaha la isweydiiyaa aniga iyo Sharma Boy oo game ciyaarayna iyo Cadnan bay su'aali weydiiyeen ay ana Sharma Boy weydiiyay waxaan ku yiri fanaaniin aad saysaan oo aad istagaashayn ma jiraan wixii yiri oo fanaaniin iga ma saysan way jiraan oo iga ma saysatay laakiin kuwa istagaasanay ma jiraan aniga waxaan ku yiri fanaaniin iga ma saysan waa jiraan oo mid aan shax dhahan baa ugu dambeeyay oo aniga iga ma saysan intaas aan iri asalka aniga ka hadal buu yiri Soomaa la intaas aan iri waa sax hay waxaan soo toosay ninkii video dheer oo muuqaal dhan oo dul istaaga oo dul istaagay oo soo duubay hay uu leeyahay ma aniga iyo adiga fan ku wada hadal ninkii the heat ku toos u gaaray ma aniga iyo adiga fan ku wada hadal ma aniga iyo adiga fan ka sheekaysana ma aniga iyo adiga waxaan ka wada hadal ma ninkii oo qeylinaya ba fiidiyogiis la isoo share gareeyay oo liiri war ninkan baa waxa ka sameeyay waa sax si fiican ninkii ay ana hadda kule waxa fankan kuma tihid hal hees baad noqon muuqday wadadadadada wax afku furtay هاي عدي اري اري بان كل جوجني كرتا سفي عمنا واري صح سفي عمنا ويديين عيد كام صير سن متر تاع رميد انشح دهان اسقو ويري هل اس بوت فان كانوا لو بدا اري بان كل جوجني بو صح نيكي فيديو دير بو سو دو انا فيديو دير بان سو دو اي ولي لا بلا ما نسين fanaaniin badan oo waxa jirintay maageen aan iskaga aamusay oo fanaaniin jiro waxay siraadeen ninkan waa baceel la helay oo shidaal ah ninkii istaagan garidi istaaga markan garidi maanta ugu dambeeyso mid kale soo duubay kii labaad asaga soo duubay walaal soo wacay dadka badan baa soo wacay warriyo saan ma fiicnee oo maar nin weyn oo odayna waa xayde maxaa khaldamay nidaa kala dadkii aad hoggaamiyaha u ahayn fanaaniinta hoggaamiyoodii baad ahayday maxaa jira fanaankan maxaad ka rabtaa
waxaan ku yiri fanaankan wax kale lagama rabo, respect baa laga rabaa, ixtiraam inuu muujiyo, raali gelinno u bixiyo. Fanaaniin baa suugaan jabtina ma maynaa waa sharma booy waa qabay suugaan waa niman dhalinyara. Qolkii adigu fawdu noqday qabay suugaan iyo qolkiisa lagu soo weeraray dagaal baa qolkii ka dhex dhacay waa soo kala tagnay anigii asaga oo waliba challenge noo socdo. Halkaanan haddana soo furay, halkaanan u yaara kaalay baan ku yiri. Aniga waxaad iga rabto halkaanan kaaga garbaxayaa, qolkaagii waxa weeye mar aad iga tuurto iyo mar waxa weeye aad isoo celiso kuma jiri karo. Qolkii qabar suganina dagaal baa ka dhacay, meel kale ila aadana dhibaatadaasaa ka dhacaysa, qof baaba isu kaa qarxinaya. Marka anshaxow walaal, maxaa kuu qabtaa, maxaa u baahan tahay, makaa ballaariyaa, ma album maa kuu tumaa, maadaa hogaamihii fanka ahay, maxaan kuu sameeyaa? Okay. gar alle taqaan ninka ragiina waa ki gartiisa qaatee aanu difraanta igoo weydo kuma istaago iskuma soo taago magarad qolkaaga kugu raal galiya dad arag ku xumaatay laakiin respect iyo raal galiyada ka mudan waa aniga taaginaa ninka aw alaawte in Omar ma aaminsan tahay inuu hoggaamiyo ku yeeshido oo ku soo celceliyo hoggaamiyaha fanaaniinta anahay buu leeyahay maanta dhane ma aaminsan tahay arinka هدونا أمسنين فنان كي كوينا هدونا أمسنين محانو أمين يتيسا إبقى هقامية أطايمان وانو قرد سيدا إن أمارو سيدا هقامية وقالبو معناها أبتو سيكين زكريو مدبا afarteena aan wada hadalno gartaana aan dhameyno ragga hadii caawdan soo yishiin waayeen waa rag walaale ah waa rag fanaaniin ah fanaaniintu ayaga isku qabiila ayaga walaale ah ayaga isla dhashay marka taas in inta loo fahmo ma aragta aanan la isjiijidan caawo oo dhan ma aragta oo garta la soo afjaro waa waxa rabno salma hadal fiiri abdi fiiri salmo intee la qaadanin fanaaniintu waa isku qabiil laakiin isku dhageystayaal isku taageero ma ahan hadaanu taageeraan ku kala saarnaba ka war labadooda لو هل أرنا عنو كدر سلايا إذا كان اللو سو لتشيو جيم نار نار عنو جيم كاسا مكو مقنا حي لو قد أساسو سمينا يا ستوس إذن مركب عيال كومنت يا واد لوسين بس أنا قرتينا حالي ناربنا وحواسي ديرينا سامفين بل بيقينا كهلينا ويا بيا حو نمان كاني وحوية عيار بيميشو سفولين يو إنا ودوضا كماران لكن لو نمبا نمان نوا وين وي وحا أدوغنا نوين ودفنانا تاي سلم رواتو كايو قبر وين اه بل هدا قول كي قال اسكو دقال امي غير السي المادر يا المسو اسكو دقال مرحي قبر وين يفنا وين بواتو كايو حالية حالية هذالك هاي سلم اي بل هدلو هاي اينا عبير هورت عمر يا عبد الساقان شحو وحي قول كي كدعي اعور المقعي قال لميشن قري منافق دا بل يمودان نمك اسكو دري المادر يلوا كفتميسين هذا الكاس عبد الرساق أنشح أويره هذا نوح كبح يرال قلين سواء فانتين ما هن سكرية يدك كله طارنا وحنا ويلشان سلام الله سواء فينين هرت دك يدين كل ما ذهلي سكدو أما الله حنكو كلا سرية أما هي سهيدة كلا هذا
dadkan anaka dhan idinkaas ka ay xiga ma fahmin. ma wacha la joogta ma jigjiga walay ma jigjiga laakiin walay joogay kowde waagara uma joojinayna isbitaalkan sugeynaade hadda arinka soo lama xalin walaal dadka la joogtay dadka ma aan la joogto martida hadda waan dadka la joogto martida hadda waan xaliyo ma cidle kuga heleen dadka la joogto martida oo ahad maxaa ku dhacayay yaa ku cilla anta gudubka jira intaas waa hadda safe mata hadda safe baana mobile kina waligi sabii ana walay garaacay siday tahay walay garaacay nin raga u taa waxa waligeed baan nin la isugu tagi jiray dibna ma lahana nin asaaga ismeedan dirirno iska shakhsi ma sayn hadda intaas horin isugu ka tageen de kulli wixii life ka dhaxdhacay waxaan ku jiray inaad maqleysan codkayga ma garanayo maya codka anaga ha maya dagaalka bilowga waa maqalna marka dambana buuq iyo heesaan ku furmina codkiina saan loo maqlin wixii ka dambeeyay lama maqleen ma garatay wixii dhacay cid maqashamala anoo dagaal ku jira anoo life ku jira dagaal laygu soo qaaday life anoo ku jiraan dagaalnamay cabaar baan yara dagaalamay haddana mobilka layga jabiyay saan lay maqal marka waa damaanaysa marka already aan ma qabaan caafimaad qabaa halay laakiin de waa nabad qabaa nidaam alxamdulillah hadda sidee dareemaysa walaal alxamdulillah hadda wuu noo sheegay waa okay walaal garaacooda waa yara xanuunaan xanuunsanahay laakiin dhib ma qabo weynde laakiin ragga waa garanaysaa maano isku ekaatay wallaahi ma afkay wada duubnaana ma garan hal qof kama garanayo mama saaxib adaan nood qabtida hadlaysi waxa waa alxamdulillah waaye waxaan nin ragaa u tahay saaxib hor u soco dowla deegaankana sharci baan ku joogaa kolley waa la soo qaban doonaa allah kuu boogadhayo inaadir allah kuu boogadhayo aada baan uga xumahay karim laakiin qamar oo sidee ku ogaatay horta in dad mucaarad iyo ka socday waxa yihiin ma markay kuu soo galeen ayagoo arrintaa kaala hadlay maxaa kuleyma kula amisay waa iska cabri dad kale inay soo laga mayaado oo aan meel kale iyo inaad leefka ka maqlaysan mooyaan muuse maxaa lagaa siiyaabay lahayn mar kasta maad faantay anade nin dayaldayal ku dhiman iyo waa inta iskay wan dagaalaba doorashadii meeqaa ka hadhay halayga bato halay garaaca laakiin de waan dadaalay ya meeqaa ka hadhay doorashada shan cisho iskaadkay sadde shanta cisho mar dambe lagu garaaci maayo qamar horta walaalkay horta dagaalka lagugu soo qaaday adoo isaaa laakiin qamar oo ragga kula dagaalaya midna midhaa wejigiisa kama garatid iyo wax allaale waxay kugu soo raadsadeen inaadar wejiga way soo wada qarsadeen face mask bay wada xidhnaan wallah been kuu sheegi maayo meel loo raacaana ma jirto maba cawdeenba haddaan qof wejigiisahorta ninkaasi waxay xidid yihiin madaxweynaha dowla deegaanka muuse biixi oo faamilkaasi awood bay meesha ku yara leeyihiin laakiin lama weynayo adugu naftirkaaga deegaanka tahay de meeshana sharci baa ka jiro taasi waa taa midda labaad nin allah kuu booqanayo mar haddaa nala saaran tahay ood hadlayso taleefonkuna dee waa wax iska easy waa la helayaa intaa markaanu ka tagno raggiinaan meesha saaran ee sharma leh ee qamar leh ee cabnaan leh 12 maanta hawshan waad ku jirteen oo daa'uud leh hadda waa teemkeennii waad ku guuldaraysateen inaad wax kala saartaan nabadu xaqiiq baa idiin sheegayaa wax fan ah oo gooniya oo laysku haysta male wax kalena ma jiraan tiktogan waa laysu libaaxeeyaa gowd baa jiro tiktogan unbaa laysugu awood sheeganayaa in adiga xushme anaa kaasoo horreeyay xushme weeye muhiimadda meeshan taallo
iyo in awood dareeda umud galday in aadan iyo in oo nimba ninka kala ka dambeeyo oo awood la isku maqooniyo fiirday aniga la taasa jaclay laba nin oo isgarab ordayso oo maalinba حاسد بات حد توبيك يدك إذا قال سنة نحن ما مسيو ودنا توبيك يعني مسيو قالنا مربا كمر باي صوت حق ده كمر ويحو وحلالة بيشان أداة ويحو وحلالة بيشان أداة جوغة ونظيفة ونور كي افتين كا تدقى وحيابها اللو قر قراء عيو وقرت حي قراء أي قادي يمو يلوي طبعا كعاو أها. تعاورت إلى عمر وقرت